sidaa ayay jasiiradii kaneecada badnayd ay yaraad ee ay malaya sii ceyrisay oo ka saartay midowgeedii ku noqotay tal ka mid ah dalalka adduunka ugu horreeya. Yaase dhabaha guusha qaadsiiyey? Maxayse aynu ka baran karnaa Singapore? Waa dal yar oo magaalo ah, kaasi oo ah jasiirad yar oo dhacda Koonfurta Bari ee qaaradda Aasiya. Waa dalka saddexaad ee baaxad ahaan ugu yar dunida. Waxa uu ku fadhiyaa badan 722 kilomitir oo wareeg ah, waxaana baaxad ahaan ka weyn magaalada Daarussalaam ee dalka Tanzania. Singapore waa jasiirad kaabiga ku haysa Malaysia. Dadka waddanka dega waxa ay isugu jiraan dad Shiineys ah, Malay, iyo sidoo kaleeto dad Hindu ah. Markii ay Britain ay ka xoroobeen, ayay dadku ay go'aansadeen in ay la midoobaan Malaysia, oo xilligaas ay u arkayeen inay yihiin dal ay isku dad ay yihiin iyo sidoo kale dal ay dhaqan wadaag ay yihiin. Sanadkii markii uu ahaa 1963, ayay la midoobeen Malaysia iyagoo noqday dal qura. Balse nasiib darro waxay dhacday markii 2 sano kadib Malaysia baarlamaankeedii ay u codeeyeen in Singapore ay ka go'do dalkooda Malaysia ayna ka baxdo, iyagoo xilligaas sheegay in ay tahay jasiirad yar oo kanaaca badan dad saboolnaha ay ku nool yihiin, taasi oo aan wax faa'iido ah ugu jirin dalka Malaysia xilligaasi, sida ay sheegeen baarlamaanka dalka Malaysia. Xilligaas Singapore waxa uu ahayday waqtigeedii ugu xumaa ee soo mara. Waxaa ceyriyay dadkuwii ugu dhowaa. Lee Kuan Yew ayaa ahaa ra'iisul wasaaraha dalka, waxa uuna u tafaxaytay sidii uu Singapore uga saari lahaa duruufta adag ugana mid dhigi lahaa waddamada ugu hodansan ee caalamka. Lee muddo badan ayuu arrinkaasi ku mashquulsanaa dalka, kama uusan bixin, waxayna taariikhyahanadu ay xusaan in socdaalkiisii ugu horreeyay dalka uga baxo uu sameeyey sanadii 1973, markaasi oo Singapore markii laga soo ceyriyay Malaysia ay ka soo wareegatay muddo 8 sano ah. Lee Kuan Yew sanadii 1990 ayuu xilkii ka degay isagoo loo aqoonsaday aabihii waddanka Singapore. Waxa uu sabab u noqday Singapore in ay noqoto maanta xarun caalami ah oo hoy u ah waxbarashada, madadaalada, dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka, raasamaalka, iyo sidoo kale adeegyada kale ee teknolojiyadda ugu horreysa ee caalamka laga isticmaalo. Waddanku waxa uu ku jiraa haatan heerarka caalamiga ah. Waxaa loo aqoonsaday Singapore inay tahay dal haysta teknolojiyadda ugu sarreysa, taasi oo mar waliba diyaar ah. Waa dal ay ku kulmaan hay-adaha iyo sidoo kale shirkadaha ugu waaweyn dunida ayna ka dhacaan shirar caalami ah. Waa dal kale maalgelinta ugu wanaagsan dunida. Singapore waa dal aad u qurux badan, sidoo kale waa dalka ugu amnisan dunida aynu ku nool nahay. Waa dalka leh dhaqaalaha ugu furfuran caalamka, dalka kaalinta saddexaad kaga jira waddamada ugu musuqmaasuqa yar caalamka, dal uu ku yaallo suuqa sarifka saddexaad ee ugu weyn caalamka. Intaas iyo kuwo kale ayay kuraansatay. Singapore dalku ma lahan wax kheyraad ah, xitaa dalku ma lahan dhul beereed. Qudaarta laga isticmaalo oo idil dalka waa mid dibadda laga soo dhoofiyo, sidoo kaleeto ciidda wax lagu dhiso ee dalka la keeno ayaa ah mid iyadu ku dheeda laga soo dhoofiyo dalalka daris kale ah dalka. Sidaasi oo ay tahay maanta waa dhul cagaaran ayna ku yaalaan daaraha ugu dhaadheer uguna quruxda badan caalamka aynu ku noolnahay. Sidoo kaleeto waa xarunta saddexaad ee ganacsiga dunida, xarunta saddexaad ee ugu weyn ee dunida dhanka shidaal nadiifiska, iyo sidoo kaleeto dalka shanaad ee ugu halabuurka sarreeya caalamka aynu ku noolnahay. Sidoo kalena ah dalka leh dekedda labaad ee ugu mashquulka badan caalamka. Singapore waa sidoo kaleeto dalka ugu nolol shaqaalaysan caalamka, taasoo muddo badan ay soo ahayd. Dekedda Singapore waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hormuudka dekedaha caalamka, si lamida garoonka diyaaradaha Changi ee Singapore waa kan ugu mashquulka badan caalamka. Diyaaradda Singapore Airlines waa diyaaradda ugu wanaagsan caalamka ee la rumaysan yahay inay hawada ku duusho, iyadoo sanad waliba kaalinta koowaad ka gasho heerka qiimeynta dalalka leh diyaaradaha. Waddanku waa dal ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhaqaalaha dalku waxa uu kor u dhaafayaa $307 bilyan oo dollar, kaasi oo ka mid ah 30 dal ee ugu horreeya dunida. Sidoo kaleetana dalku waa kan saddexaad ee ugu hodansan dunidan aynu ku nool nahay. Dakhli sanadeedka soo gala dadka Singapore waa 98,000 sanadkii qofkiiba. Waa dal aad uga hormaray hanaanka waxbarashada,
جامعتها سنغافورة وحي كمدهين جامعتها وقوانا اكسان عالمك كواسو انت بدن قاردها افريكا ايشيا يا لاتين امريكا لوغو وحبرشتاقو ودنكو وحاكو نول انك بدن شان لبيع تضبن مليون اوقف صدن يساقال بقول كيبا دادكاسي وداد اجنبي اه كواسو او دالكاسي هولوغان عسي يا عرمد ديغان ودقي ودنكي العيرية اي كان عادة iyo farriga uu aha ayaa maanta kamid ah dalalka ugu hodansan caalamka. Singapore waa tusaalaha dal kasta oo xaaladiisu ay ka soo bilaabatay meel liidata, waana tusaale dunidu ay eegato maanta.